waxaan salaamayaa TV-ga bulsho iyo shaqaalihiina iyo haddii alla ba leeyahay hawlwadeenadiina intaba waan salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bacdamaa baa halkan noogu timaadeen. Halkani waxa weeye magaalada la yidhaahdo Yufle. Yufle markii dambe waa laga bedelay, waxaa loo bixiyay Daarasalaam. Sida la sheegayna waxay jirtay nusqarnigaa la sheegay ilaa 54-tankii ayay jirtay. Taariikhdeeda marka la eego dee waxay noqonaysaa muddo fara badan. Sidaa darteed nooguma iman jirin wariyayaal iyo wax dowlad ka socda, midna nooguma iman jirin. Sidaa darteed ayaan aad idinku sii salaamaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhacdadan iminka dhacday. Waxaynu maqalay xaalad degdega ayaa lagu soo rogay saddexda degmo, waa Elif Weyn iyo Garadag iyo Arigaabo. Taas wax weeye wax lala yaabo, waayo xaq umay lahayn dadkani. 250 kun oo qof ayaa ku nool gobolka gudihiisa iyo hareerihiisa. Waa kuwii codeeyey, waa kuwii kursiga sameeyey, waa kuwii nabadgelyada bilaabay, waa kuwii haddii allaba leeyahay ay dadka ugu dhibta yaraa. Gobolkani waa gobolka waddanka ugu baaxad weyn, waana gobolka ugu ballaadhan gobollada. Bacdamaaba uu yahay gobolka ay ka socoto qofku doonaya ilaahay baa dile. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaa jirtay gobolka doorashooyinka, nabadgelyada, khayraado badan oo dabiici ah. Dhacdada dee wixii ilaahay keenaa waa meeshood, laakiin wax waliba waddo lagu kaxeeyaa bay leeyihiin. Xaq umuu lahayn markaa maanta in xaalad degdega lagu soo rogo. Taa dowladda waxaan leeyahay iyo madaxweynaha war xaq uma lihin. Amarka iyo kursiga iyo haddii allaba leeyahay hawsha hadii halka aad fadhidana madaxweyne kasta oo meesha fadhiistay bari buu ka soo bilaabaa. Madaxweyne kasta oo meesha fadhiista bari buu ka soo bilaabaa. Haddii allaba leeyahay arrimihiisa iyo doorashadiisa iyo haddii alle wixiisa bari buu ka soo bilaabaa. Waana ku helaa, laakiin kama xumino. Intii Soomaaliland jirtay madaxweynayaalkii soo maray mid waliba dee halkan uu ka bilaabay bari muxuu yidhi, bari muxuu qabtay, bari ayuu raacsan yahay ayuunba la odhan jiray. Waxaanu culayska saarnaa had iyo goor ka nabadgelyada wada, ka dadka wax u qabanaya, ka annaga wax noo qabanaya, haddii allaba leeyahay ka khayraadka sida. Marka aanu kursiga saarro laakiin naguma soo laabtaan. Muuse waa kushan, Muuse waa kushan. Marka wax khalad oo annaga nagumaad samayn oo kuwii horeba sidaa oo kale uunba yeeli jireen. Laakiin waxaad adigu dheer tahay, xaalad degdega dheer tahay oo dee waxaan umalaynayaa abaalgudkii baad nooga dhigtay. Xaalad degdega, xaaladda degdegaana dadku xaq uma laha, dadkani xaq umay laha. Dowladduna waxaanu aragnaa inaanay soo dhaafin Bowrame iyo Gabiley markeeda horeba, hadday hay'ad tahay, hadday maamul tahay, hadday waxqaba tahay. Bowrame iyo Gabiley ma soo dhaafto wixii Hargeysa xagga ka xiga. Dadkani Ilaahay uun dartiisay meesha u joogeen, sidaasay muayid ku ahaayeen oo madaxweyne walba haddana gudub taagnaayeen oo diyaar u ahaayeen oo nabadgelyada wadiin oo wax walba wadiin. Maanta xaaladii waxay noqotay xaalad degdeg ah. Nimanka madaxda waa la laayay, gobolladoo dhan baa lagu laayay. Kuwa Arigaaba ka tirsan baa xaggaa lagu dilay, kuwa xaggaa ka tirsan baa halka lagu dilay, buu Hoodle lagu dilay, waxaa lagu dilay haddii Laas Caanood baa lagu dilay, Arigaaba lagu dilay, Berberaa lagu dilay, Hargeysaa lagu dilay. Waxaanu leenahay dee xaq umay laha hadallada madaxweyne. Abaalna ha uga dhigin. Markaa kursiga isaarteen ayaan xaalad degdega idinku soo rogaya. Xaalad degdega xaq uma lihin. Haddaad wax kalena tarayn dee xaaladda degdega nagadah kolley wax kalena tari maysido. Mar haddaad kursiga fuushay sidii kuwa horunbaa toonama xusuusnidi. Xaaladda degdega xaq uma lihin. Ta kale waxa weeye nimanka hadday meelgood baa galo qadirta ilaah baa iska leh. Saraakiil iyo madax iyo reero iyo wax waliba way dhimanayaan. Reer Idle waxaan leenahay sidii aynu ka yeeli jiray ka yeela oo qariibka maynu layn jirin, ma dhibi jirin, haddii allaba leeyahay waa soo dhowayn jiray.
هذه ساي قدري دعدي قدر بعد دعدي وح لوت شذينا ماها وح لوت شذينا ماها وح قبل لوت شذينا ماها هذه ساي لوت شذي هذه ساي دعدي وقدري تيمي سيد أي نكية اللي تري أي غرفة بدنيد قاعد كل جلا أسوأ قبل تري محكمة دو كاني تري هذه على بالي هي دولة دو كفر دو دو بنان تري وقال دارين تري سيد أي هذه على بالي هي نسكوج ناي أنا قلنا وانو إذا كوجرب تاجنا إن ما كان لغبته إن الشرع الله هور كانوا وايو لكن حبا يبغى نقول تهاي نمان غريب كان نقول سول دو وين تري ما لين تريم بقى لكن قال بيت غريب كل لين تري ولين تري حاجة كي ما دهني أنا أقول لك أنه ما أنه لهين تاه لكن وقدر ماشي كل عضي إلى هين قفك هلك وقلت هلا قليب كد ليا ساعد وقلت هلا قليل ودي ليا وهي واحد يلمد هوا رقبا يمد هذي ودابا كل ما لما دي ومبا كل ما وحن لنا هاي قل هذا هير قلب أدنى وهم أنه تشاني ورين مد هذي وكو مد كو هذي ودي وكو هوا رقبا كل ما أنا أقول وأنه إسكت سوى قبنا إنا يدو فينا ما إنه قعنا سين ما إنه يا هذا وانو ايش كسو قبانا ايناي دو فينا ماينو قعنا سين ماينو نفتنا الهبا مركي هرينا لها حد يرى الهبا دي قفكو دوني يوكا قادة قفكو دوني ينا اله هيبا نولا استا يعني حد يعان حقا باهدي سعوب بايلو دولة دي سياد بره واحكا لما نويجي سنة بيا نويجي سنة وسياد بره بيا نويجي سنة من دستو سنة كردو بو حد سين مغاني هاي marku qeylada yadi ka yaabay oo dhowr goor na soo eegay wuxuu noqday barkad yar barkad yar buu noqday ila hadana tiiba nu cabeynay hada muddo 4 sano ka hor ayay naga jabtay dawladdi kala dambeeyay kulmiyay barkadna nooma qudin biyana nama siin yaa bukana nama oran yaa ladana nama oran ni waliba markii uu fushaday oo yiri imi socod ba halkaa ka soo baxay 250 cod ba gobolkaa ka soo baxay ha waa ka oo aanu nahay wada kulmiye inteeda badan oo aanu nahay muayidiin oo aanu nahay dadka dawladda garab taagan ni waliba maantu kursiga fuula walbaabada xidha waxaan ugu tagi weyni dadku u tagaa oo iminka bari iyo meel walba waa la tagaa bariga shishe waxaan ugu tagi weyni nin fadhigaaga arka lama sara joogsado madaxweyne ku xigeenka hadda jooga saylici wuxuu na yiri buuraha agtiinaaba biyo ka dindimayaan oo xaggan idinku soo jabinaya haddaa codkan siisaan waa markii siilaayo hadda ma aragta waa markii siilaayo xaggan buuraha uu soo jabinaya yuflo maxaa rabtaan yuflo wuxuu weydiisan jiray biyo biyana weli waa naga maqan yihiin aasaasiga kale hadday caafimaad tahay hadday heedaa tahay hadii ay waxbarashada tahay hadii ay هدي على بالامسي اتشيدا تهي وحو اللي بوا نقل لي ميهين لكن وحن نيدا وحن نسكوع لنا دي لا هيبا كيني إلا هينا ما نمحو ما إيه وانوكي أنا رحمة دانا وانوكي أنا بي أنا وانوكي أنا وحن نلاينا هاي والموسى كرسي جي حداد فوشي قبل كاني واكي كو قعد كبدنا واكي آدمان تيدو ويتيمي وتاد بلما بدن سي قاطي دد كان ان يربا كولانتين انتينا واحد كنت لي هدي الله بلي وح بدن من قبانيا وح قبد كاجي الى صدح وح بعد كهذا شادو دولي وح دقدقاق لا ما هيو تكا سو ريسنا وح وي حاله دقدقه حاله دقدقه حاله دقدقه دي حاله دقدقه قبلودو نما باي كو يمانيسا هدا دقدقه دي جيب كل اسكيغه بس تو وح لنا هي سيدي وح لو ودي جيري هلو ودو oo sidii wax loo xukumi jiray ha loo xukumo oo sharcigayaan laga tegin oo dadkayaan la dulmin oo dhibaatooyinkan iyo itixaamadan dunida ka jira dee siyaasad iyo baa lagaga bixi jiray iyo haddii alla leeyahay iyo sharci iyo wada shaqayn waayeelkayaga iyo salaadiintayadu waxay heegan u yihiin waxqabad habeen iyo maalinta ma seexdaan ciidan ku filan iyo dowlad ku filan nabadgelyada gobolka ma joogo bacdamaaba aan ciidan ku filan joogin iyaga habeen iyo maalinba soconaya iyaga ordaya iyaga haddii allaba leeyahay hawsha u diyaar aho dabada ka wadi jiray laakiin looma soo oga oo odaygu xaalad degdeg ah unbuu dabada ka wada war xaaladda degdeg ahi xaalado badan oo degdeg ah oo khaldan bay inoo keeni doontahay ha laga noqdo ciddii dhibtaa geysatayna شيدان كوك حيستين نوان كا غريب كا الله يسينا
وحوي سيدي كان لوجا قبل هاللوجا قبطو عليس بدنا هاليس كسارو أننا واقفلا صعنا وحي يدي قبل يا حالة تدق دقة هالجدة يا يا نقرب تاجنا وأنا حنبليينا وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.